بسم الله الرحمن الرحيم. محمد الضياشي من مقهورة أيضا. سؤال 50 أيوة. أنا مصر ولكن سؤال من يابلس. أنا رمتي أقول عن تكرا أيوة. أقول لك عن سكاي ترانس الضغط الواحد. أيوة أقول ويديني واحد دلتي مدينة قبصرين تشاينيز كيمي كان كهديس. From born away إلى عرقاب ورهبت الكيمي. The Chinese ما معدتي يقولون عني. بينك في بعدين قرن غير وح مريشة أو مريشة مرايا ما أعرف هاي نعم وسرا حتى ولا لك أفر في الوقت كه دي على هل كيس قد دابلا شيء اسمه عرقا ودا بلا يي ودا بلا يي يحيس يا ماي أيوة دا بلا يي ما دعي كرتا بس شركة مريشة هو عن يوجينا لا سعر ودكناه ده هرو والله يدكناه ده شراء كي يكون هناك فرد سي شو كتير تبرقي خلا لكن واحد مرة ينورين بالسي anyway waxaan su'aashay u raatay ma aba bushaa shirkadan mareekan ku yimid meeshii soo degan oo ay antiga investment ku sameeyaan oo ay Taiwanis keen iyo aan Taiwanis la midow wala si Taiwan wa sida loo sheegtay Chinese ka dambeyl wa ku maray ee shaqaalihii ee ruuxan ka sameeyeen inta badan loo gudina dollar kibe wataano kuulig waa dollar Chinese hatta kuuliga kubali kuuliga kuma ay mudhiin from top ila halka uu soo saaray galbta markaan go'a halkaa inaba yarba halka uu walba uu kale shirkad Chinese abika inuu falaga qabto investment rasmi ah in ku tala share ama in knocket ama shirkad ta Chinese ka de waxaad ogtahay qofkii investment sameynaya investment ku sidii sabab fuli wa baamish qof investment buu sameynaya wuxuu leeyahay investment ka halka galinaya meeshaasi nabad ma tahay waxba iga soo noqon doonaan waxyaaf rabbi bixdirnaya marka hadii wuxoogaa security gu khalkhal ku jiro investment ka mareeka ku may maraya meesha gaar ahaan waxaad ogtahay state department ka inay shirkad kasto oo mareekana oo meel investment ku sameeyaysa afriki state department ku tagaya oo ka wareysan yahay meesha waxa laga yabaa state department ku inuu yiraahdo waqtigan imika maya u kaadiya arimuhu ma qorux badan way sida aniga qaar baan soo xidhiiray doonay bishii la soo dhaaftay inta tagaa way dadan state department ka nagu yiri hadaa tagtaan deeyidku iska taga laakiin anagu idinku recommend gareeyayna inaad tagtaan marka dabcan duruufta wadanka jirta awgeed lagama yaabo in ka shaqada mareekani inay ku soo dhiiradaan laakiin duruufta hadii isbedesho gaar ahaan election keen la qabto haya badan baa isbedeli doona hadii la yiraahdo raahay go'a la maxsa saasha way diray waxa weey waxa lahay deegaanka halkan inta dheer baan joognay waxaan arkay inay ku kala xiranahay midii aadamka Soomaalilan wuxuu nagu qardiyay tashwiish badan adagkii dalkii waanu kala goore marka safiir su'aashaydu waxay tahay dowladdu ma waxay tahay kari weyn miiriya ay u gaaro iyo sabaysato haddii jiraadeed yow tahay yaa dadka tala tahayba oo dadka inform garay haddii kale waanu kala goynaa waa qiyaadadii oo nala maqan yaa nala cusub ku gooray maalin walba nala u rag kari meysa waan maasada su'aashaydu waa faa'iido ee su'aash hore maax wii weydiiyey ee official media ha ee jamaaxu dawladdu way leedahay official media tv ay leedahay jaraa'id bay leedahay social media ay leedahay intaas oo dhan way leedahay laakiin waxaad ogtahay adduunkan maanta in joogno waxaad ogtahay wadankan Mareykanka uu joogno maanta mainstream media wax la yiraahdo ee tv-di waweena ee la yaqaanay jaraa'idki waweena ee la yaqaanay wixii oo dhan in cilid ku jiraan oo laga talaabsado social media adduunkii hagaayo waxa idinku filan tilmaan waxa ka dhacaya dagaalka socda Middle East-ka bariga dhexe ka socda maanta waxaan maleynayaa cid dagaysata mainstream media inaan jirin baa wax walba social media hagaaya company inaguna ka mid tahay dawladuna dawlad kastaba ha ahaatee de media ay ku been ma sheegi karo propaganda far badan de propaganda ma fidi karo de pots ma samaysan karo ama trolls meelaha ay ku samaysan karo lacag ma siin karo de beenta fidi ma laba sababood dawlad wixii marka taas uun baad tabaysaanay sida kale media ugu jira meelada laga dhageysto ama garas laga socdo way jirtaa taasi taas aan ku dhaafaya ambassador Bashir waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey oo yani shirkoolo fara badan oo yuu tiriyey aad iyo aad fara badan okay shirkooladii ku awday su'aashu waxa weeye what is the strategy si loola dagaalamo shirkoolada noocaas oo kale
محال قصرين قديد سرقان حياها المقرصة لقود دمري أول سمعين ده وحلوب بحيخة وحلين لك أمار What is the response? أما response من القصرين إلا وضع كيسا سرقان And they came in so many different forms. محال قصرين محاسر قصرين ياس هاي أدوة قابلة إلي دعائنا عين كاسا أما شبقولة أدوة دي واتي مجرد ملغو تجراسي إلى السمعي هي دي وحاسوكو مدرع سواشي مدرع السلام عليكم تا سليبان صاحبك سليباني ويدي استراتيجية سليبان عيقى وحان كدها فياتاسي أريد أسوأ أرين أني قيقى قدوين way harugu wixii ay dawladdu sameeyso un baarakna messenger un baanahay marka taasi waxay nu dhaafayna dawladdeeni hargeysa joogtay iyo wadankii yeen su'aasha ku celin doona iyaga kulliiba ka soo jawaabi doona diilaa ila ee way سيدي نومي ذلك كرنا أي ندل كيني قلبي جودا وها عن كرنا أي نوح إلى كرنا نحن قريب بس بس كلا إحنا بس سيري السجاد صفين كرنا أبا سيدا وآدي أدوان لبضع سبا ولا بس ولا ضف آدي أدو ورخصن ديبنا ديب أنا أنا هو لبا إيرم مكسو كوبي ويا نو إيري ذي إنتن ديب كرنا سأوجه هم كهذي يعرف تدي ذا labaduba wax weey laba su'aalood oo jawaabtoodu u baahan aragti dheer fog baaritaan farabadan iyo magaran saayeen xeen dad isku yimaadeen debate laga sameeyo xeelisi xeel dheeriya arimaha loo qaada dhigo laakiin aan ku soo koobo laba erey wax weey tiyaan markii dambe ka dhawayd ka hadlay oo ah in waxa u baahan tahay collective action yaan dawladu wax lagu eegi collective action aynu sameeyna as citizens aynu new world halkiisa ka dhisa the common good waxa la yiraahdo the common good way wax weeyi maalinta aad social media galiseed facebook wax ku qoreyso hadii qofku isqiimeeyo ismiisaamo uu yiraahdo waxaad qoreysaa talo ma waxbu dhimayaa mise waxbu taraya movementkaasi aware baad noqotay waxaad qoreysaa wax fiican buu noqonayaa badanaana inagu dee diaspora inuu joog badanaana dadka diaspora ayay dhibaatadu ka socotaa dhabahaantii midnimada waddankeena dadka badanaa dhaawacaya waa dadka dibadda jooga dadka waddanka waxu taraya dhaqaalaha badagaliyaana waa dadka dibadda jooga labadiiba marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu u midowno wadaagga waddankeena iyo waxtarka waddankeena oo aynu eegna had iyo jeer astaanta qarannimo qarannimadu waa astaan calanku waa astaan dawladdu waa astaan waa astaama aynu wada leenahay intaasoo dhanba marka intaasoo dhanba inaynu wada dhowro ayaa wanaagsan oo qof walba halkiisa iska xilqaamo taa uun baa lagu keeni karaa inta kale waxa inuu taalaa nima dadka eliitka iyo madaxda ah oo isku yimaada oo wadanka dadooda ka dhaliya oo fikrada la soo saaro iyo aragtiyo ummadda lagu midaynayo oo hore loo sii soconayo waxaan maraynayaa wax weyn oo dhibaata oo ummadda dhex taala idaaray jirin marka labadaba intaas baan ku dhaafayaa waa collective action salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu أنا سلام يا دمانتي صديق أنا يا تنسو دويري يا بشير قد وحن ويقيني يا أولا أمتو لا بس سؤالو فهذه السؤالو بدي وحي تحي موضن كي سنة نوارك إلي إما كأنت تنبيه ودقاء بسعيلي أوركن سنسان فغلالي وحي كي من يسي فقل كي لسديات الحق إيتوبيا قب كستا أو أما أنتاي سومالي لانا أما وير سومالي لانا كوا أما معارك سومالي لانا هيبا وبكسو تلابي حتى تجيان marka haddana Soomaaliland official iska aad ee kisra waxa maayaa iyagu waxa qabla ah wasiirka gaashaandhiga ama wasiirka arrimaha dibadda uu dooranay waxaan dibaacnaa Itoobiya maxay tahay arrintaas iyo kala daadsanaantaas adiga taariikhahaanta talabaadina waxay tahay
community ga hakan isaga wala san bay noqday inaan mar labaad u kulanno safi iyo mar saddexaad ba community ga hakan jooga oo kala daasan yahay waxaan la arkaa oo leeyahay team bay iyadoo la isdareenayo iyo iyadoo partner la soo dhigayo la hayay dunida hay atandaha kaaga yeelo community ga hakan inaad nala dhistid oo meel muuqata oo fadhiday oo markasta la iska arki karo ama markasta la iska socon karo ay taa waxa aan taa ka aan ku darsado intaanay loobin hadalkii hore ee ahayd dadku sidoo midoobi karaan khilaaf siyaasadeed uu dhici karaa ummadu raayigu way ku kala duwanaan kartaa waa healthy that's really very healthy laakiin in xumaan loo bedelo ayaa ama qabyaal laga dhigaa xun waxaan ku talinayaa for example dagaal ay imi wadankeena ka socda meelaha qaar kood dagaaladu weligood way socdaan waa dhamaadaan dagaalka Soomaali buu dhamaadaa oo wax dalkaysan Ethiopia dagaalkii ka dhacay Tigrayga wax la yiraahdaa ilaa 600 oo kun oo qof ba ku dhintay waxa way 6% of the Tigrayan population ba ku dhintay hadana waa laga heshiiyay inta heshiis way maraya laakiin maxaa dhibaataa waxa jiraada carabtu jaraahatu sinani lahal tiamun wala yaltaimu ma jaraha lisan waxa ma dadu carabta ka dhana ka degi ma taa joogaa sabad garan waxa nabarrada waran ku geysta way bogsan karaan laakiin nabarrada carab ku geysta ma bogsadaan marka waxaan u leeyahay dagaalku wuu dhamaanay wax badan ay lagu hanbaysano nabada dambe ay ma doonto oo kaftana oo guur ah oo wada dhaqana oo deganaasha ah oo tolnima aynu wax badan aynu hanbaysano oo hadala aynu wax baysano weeraaga dambe ay ma doono oo aynu afxumada hala yareeyo qof walba waa mas'uuliyad saaran hadaan tii farxaan ku soo noqdo ee kala daasaraantu de farxaan oo waa tan caawo dhanka hadlayno meel walba way jirtaa laakiin ta adkaada shee xaqii Itoobiya taasi waxa uu deeyay xaq xukuumadda anigu warcaynkaasa kama haya dhabahaanti iyaga ayaa taa ka jawaabi doona laakiin ta community-ga waxaan maleeyaa farxaan oo markii ugu horeysay ee halkan imi inaynu dadkii aynu kulanaad kamid ahay dhalinyarada aynu kulanay community-ga waynu ka wada hadalnay jawaabtu ma caawinay idin haya community-ga ma dhisan safaaraduhu ma dhisan diplomatsku community-gu iyaga community-gu ka dhistaa dadkan waa dad Mareykana Mareykan baa tihiin qof diplomat oo dowlad kale u wakiil idin dhismaayo community-ga waana idin ku dhisataa taas ba yaan baran ugu taa ku jawaabiyaad ma sidii salaam aleykum waddanki waxa la furay ururo maasha Allah ma shirteen oo u faanaa iyo taafiyada urudi electrical magarbiyo halushay doona tolo gashaan bayahay aan ka jawaabo horta su'aashii ururada ku saabsanayd daarugitaan ogsoonahay idinkuna ogsoontii wada ogsoonahay ururadii wali way socdaan hawshoodina way socotaa waxaan ognahay electionka in la isku diiday in ay ahaayeen markii hore ururada in electionkooga la qabto bisha December soo socota dabeytana inta ka soo baxda ay sanadka dambe November ay u tartamaan saddex ka soo baxay u tartamaan madaxtooyada electionka madaxtooyada u tartamaan bay ahayd waad ogeydeen oo khilaaf baa soo dhaxgalay waad ogowd ka dhigsan tihiin oo niman gudi dhaqan ah ayaa proposal iskeenay raayo kiiba la qaatay baarlamaanka la mariyay maanta waxaan arkay guliyi guurtida oo gudi u saaray inay soo dirsaan halkaasay maraysa oo la isku daray leeyahay la isku daro labadii election ee kii ururada iyo kii madaxweynaha mar kulaha la isku daro oo hal la qabto November oo madaxweynaha saddexdii xisbiga hore u jiray ha loo xiro inta kalena ururahaana loo tartamo marka hadhow tolo inta halkaasasi de process-kaasi dariiqadaasi ha maro ayaan arkay waan ogtiinta halkaas ayay maraysaa marka ururadii way socdaan bay baabiin way jiraan hawshiina saasay socotaa halkaas ay maraysaa wixii qarankii ummadu ku heshiisay deesaan bay ku dhamaan doontaa baan filayaa taas waa taa taas waa taa saaxib Axmed sawir ugu diiday yahay laakiin taas waa taa inta aan doonayo bixis anigu saar idin sheegay waxaan ahay diplomat marka
waxa weeyaan qofka diblomaatki waxa la yiri saacad dhan intuu fikro ayuu marka dambe go'aansaday inaan waxba odhan ya marka anigu caa waxba badan idibade marka taan waa diga qaadanaysaa waa di dawladda baan ka wakiilahay iyo qarankii waa difaad ka wakiilahay hadda ay waxa la yiraahdaa Sayid Maxamed waan salaamayaa dhammaan dadweynaha isla qayb galay xafladda iyo inaan ka muujiyo kulan iyo kabnimo oo salaamayaa dadweynaha iyo dadkii soo qoran qaadiya xafladda qaaliga ah aad baan idin salaamayaa dhammaantiin oo mahadsantihiin su-aashaydani aniga maanta aad waxay ugu saabsan tahay dadweynaha ku dhisan ama degan Minnesota waxaana ka faa'iideysanayaa good matter waxay tahay su-aashaydu waxaanu nahay dad badan oo Soomaalida saad u aragtaan magaalada waddankana in badan baanu deganay waxaanu leenahay xuqaal waxaanu leenahay dad cilmi leh waxaanu leenahay dad darajo walba isugu jira ma lihin hal goob oo aanu isugu nimaadno oo aanu danahayaga ka hadalo ma lihin hal qof oo intu loo yimi meel la yidhaahda waxaas iyo waxaasaa waddankii ama loo qabanayo ama laga samaynaya community center magaaladeeda kama jirto oo Soomaaliland dadisa dadba way jiraan meel magac lagu sheegay laakiin waxaan doonayaa community center la yimaado oo dadka qof walba laga caawiyo qof walba uu yimaado oo qof walba ku tashado si Soomaali community centerka kale u jirto dadba tartama oo isu soo saara anaguna aanu sacabka daba tuna maxaa wayla sheegayda mutacallimiinta ah u diiday inay yara isu soo saaraan oo aanu ka muuqano special Minnesota maadaama aanu ku badannahay adiguna maxaa dagala qaban kartaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Zainab arintay soo jeedisay waa tii farxadna soo jeediyay ee community-ga ahayd waxaan anigu mar labaad ku celinayaa war Mareykanka baad wadatiin dhamaantii yaan la waxa weeyaan idinka la idin soo eegaya diaspora la soo eegaya idinka laga soo eegaya xaqi dhaqaalaha hadii dad noqoto dadkeena hadii noqoto hadii urur noqoto hadii siyaas wax walba koosiski jiro dhari idinka la soo eegaya hadii marka aad tiraahdaan idinkii dawladdii hanoo timaado oo hanoo furto magaraysa santaro waliba dhaqaale hadday doontaa galiso dadsaha noogu samayso debarka taa idinkii la idin sameeyo kuwii waddanka joogay maxaa loo sameynayaa tuulooyinka joogay ee dispensary-ga loo dhisi kari lahayaa ya waxa weeye taasi bad caqliga gashan baa mana aha doorka dawladda dawlad kale meel kale dawlad kale embassy aan ahayn kama samaysan karto oo dadkii waddanka joogay baa tiine magaraysa ahaa waddaniinta ma yihiin dadkii carabta joogay for example aan muwaadiniin ahayn kuwaasi baaba samaysay jiray centriskooga anigu abdoobaan joog jiray satarka anaga lahayn anaga bixin jiray subscription baan bixin jiray waxay ugu dhaan anaga lahayn marka sidee dadka Minnesota jooga idinkoo tirada intaa leeg aad center u samaysay kar weyday mar isku timaadaan caruurtii isku timaadaan isku barato waxyaa far badan idinku qabsoomo shirarka ku qabsataan arigu taa ma fahmayo marka gabadhaasi hadalka ay soo jeedisay waa hadal muhiim ah oo idinka idin yaala anigu doorkan ka ciyaari kara waxa weeye inaan idin la garab galo garas hadaad ii yeedhaan idin imaado wax idin la qaba qaabiyo waa deedeer doorkii garas diblomaasi lahaa ayuun baan ciyaari karaa laakiin inaad idinku samaystaan marba mid kalena waa idinku boorinayaa war dadka intaa leeg baa tihiin maxaad u noqon weydeen politically active waddankaad joogtaan nin walba Soomaaliyeed buu ku foogan yahay oo social media ku kogeen oo makan iyo kan iyo qabeel ba maxaad waddankan active ugu noqday politically maxaad doorashooyin uga qayb gali weydeen maxaad u taageer weydeen nimankan doorashada uu ordayeed uu ka been gari laadin ilaa waa investment ka maxaad sameysay laadin maxaad u aaminsan tihiin inaad u hurudaan waa su'aal idin taala maali walba dad baa la dooranaya halkan oo dad Soomaaliyeed idinka xaqiiq joogtaan su'aal taasina idin taala saay taas ka baxaya kooban wax salaam ayaa maasa tokka soo leeyo min saxda markaa laba su'aal oo tokko oo aan diinaya safiirka su'aashu idin kooban wax weey ma la oran kara heshiiskii ay Allah galay tahay wax oo furinow horseeday xaalado amni darro maadaama oo ay uu magaranaysa ay ka hor timid ama uu dahay la gelin karo juuska wadan weyn oo superpower su'aashida labaadna waxa weeye waxaa jirtay munaasabad uu madaxweynuhu ka hadlay madaxweyne Muuse Faqi Cabdi oo ka sheegay in la taageero
wuxuu ugu yeeday ciidamada madaniga maxay ahayd ereyga uu yidhi wax clarification ama lagaa weydiiyey maadaama aa tahay safiirkii wadanka u fadhiyey wadan weyn oo ah wadanka maraykanka samaxaad se kaga jawaabay ama clarificationtakoowaad waxa weeye heshiiska taiwan anigu waxaan qabaa dowladdayduna ay qabtaa dowladdeennuna ay qabtaa in xiriirka taiwan aan ku faa'iidnay aynan ku khasaarin waayo waan idin soo sheegay wixii dhacay oo dhan horumarkii dhacay oo dhan waan dhaqaaqnay marka hadday tahay marka taiwan la xidhanay ee maraykankii nagu soo dhawaaday een dhaqaaqnay bay dhibaatay nagu dhacday maan iska dayno marka waxa weeyaan haba dhaqaaqin babay noqonaysaa marka hadde waxba bay aynan qabsaninba ayay taasi noqonaysaa marka waxaan qabaa anigu inay taasi tallaabo wanaagsan oo istraatiijiga ahayd ee welina aan hubaysanayna sidaa tahay weliba waxyaaba fiican oo wanaagsan ay kasoo socdaan arrinta aad tiri madaxweynaha yidhi ciidamada horta anigu arrintaa ma maqal madaxweynaha khudbadiisana ma maqal cidi weydiisana ma jirto taasina taasaa ku dhaafaya shir kusoo dhawow laba su-aalood baan ku weydiinayaa mid waxaa la xidhiidhaa xafiiskaaga washington maadaama soomaalida ugu badan ama communityga somalia dadka ugu badan degan yihiin minneapolis iyo twin city sawaaxigeeda ma laga yaaba ama ma ka fakirteenina xafiis xaggan aad somalia naga furtaan marka ugu horeysa su-aasheeda labaad waxa weeyaan maadaama aad ka hadashay bilaa bilowgii ilaa imika waxaa taagan ee xagga dhaqaalaha ama xag siyaasadeed ama taiwanka ayno jaandaarnay in aydun wax communication ah ama marka laga bilaabo ataagii ka yimid sidaad u sheegtay ama aad u dhikaadato weeyaan mucaaradadii ka timid soomaalida kale ama dadka kale mucdiga kuwa somaali somalilan ee soomaalida kaleba ma ka fikirteen sidii aad maxay ahayde information ahaan aad siga celi lahaydeen oo aad uga taxadiri lahaydeen markii ay arrimahaasi aad aragteen ugu horeyn su-aashida labaadna waa ta asalaamu calaykum xafiiska minnesota dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladduba kulley istraatiji bay ka leeyihin arrimaha dibadda xafiisyaday furanayaan halkay wax ka dhiganayaan waxaas oo dhan arrin dhaqaalena way ku xidhan tahay marka taasi waxaan u daynayaa ilaa hadda waxaan ogahay inaan waxinkaasi aanay jirin oon laga fikrin waase laga yaabaa mustaqbalka inay timaado arrinta xagga communicationka waa tii hore lay weydiiyey iyada dee dowladdu communication bay leedahay t v a leedahay idaacaday leedahay wax walbo ay leedahay intaasina wixii dabarkayga iyo communicationkayga way ka fidisaa laakiin haddii dee social media si loola dagaalamaa social mediaha waxaa la dagaalami karo social media kale marka dhallinyaradeena dibadda joogtay gaar ahaan dayasbaraha ayaa looga baahan yahay inay noqdaan ciidankii social mediaha ee qadiyadooda iyo qarannimadooda ilaalin lahaa ee kor qaadi lahaa u dagaalami lahaa taas iyaga mas-uuliyadooda weeyaan What is your plan in assisting the numbers of undocumented second landers who have entered in the U.S.? My secondary question is, as an ambassador, I would like to know what are your thoughts on the outdoor protesters that took place demanding their own government, as this is bringing a division across the Somaliland. Hi, assalamu alaikum. I've been watching from the state. My question for you is, what are your thoughts or opinions on any ways you can refine or administer the Somalia Parliament guidelines for its members, such as exercising tourism laws? Because, for example, I work for an organization that just can't go around trashing my organization. So how can we strengthen our parliament back home to modify the guidelines for its members so that media outbursts or inflammatory comments are not made to the society? My name is Sina Mack. Thank you, Adam. Gabadhu weydiisay sidee u caawin kartaa dadka undocumented-ka ah ee waddanka jooga soo su-aashaa taamaheen
su'aashaasi waxa weeye anagu assumption waxaan u qaban karaa kaliya hadii ay naga rabaan warqado aqoonsi oo Soomaaliland la xiriira haday rabaan for example inaan siino warqad oranaysa qofkaas waa Soomaaliland oo warqad kale haysan waa Soomaaliland marka waxaan u hadlaynaa immigration keenii warqad baa loo soo diray isagoo leeyahay recordkiisii hore si marka aan u siino waxa jira for example aan siiyo dad halkan laga mustaafiriyo oo ama jeelal ku jiray ama caynkaasi ah oo aan haysan wax document ah marka anagu waxaan u sameynaa waa warqad ay raahdo go home taasi ku dhoofaan dhowr qof oo ku dhoofan way jiraan waxa jira dhalinyaro halka joogta oo iskuulada abaar iskuulka abaar iska socda oo scholarship iska ku jooga oo passport Soomaaliland ku joogo ka dhamaado oo aan anagu u soo jeedidino taasi way jirtaa dadka Mareykanka ee tagay Soomaaliland fiisiyaasha baan siinaa marka waxa way dadkaasi haday document anaga looga baahan yahay wax document oo cadeyna ayuu marana ku siin karaa waxa ka wadhana waa wax dawladda Mareykanka ku xidhan oo aanan waxba ka qaban karin laakiin idigu waxaad u qaban kartaan dadkaasi way badan tahay waa ay lawyerada qaban kartaan that's why waxyaabaha community-ga uu faa'iideeyo lawyerada qaban kartaan waa document gelin kartaan waa tilmaami kartaan guidelines baad siin kartaan heefar badan baad dadka community-ga halkani ay u qaban karaan taas waa taa arinta meeta parliament-ka dabeysi ha arintii aad weydiisay kale ahayd parliament-ka exactly parliament-ka dimuqraadiyadu way nagu cusub tahay waxaanu nahay socod barad baby steps baan qaadaynaa bika marka waxay arkayaa baarlamaankii wali wadhar yar oo badan yihiin waxa laga yaa background badan oo ay ka sanaynaan inaanay lahayn oo educational background capacity oo ay ka weynayn waxa laga yaabaa dad sidoodaba wax akhriyeen inaanay lahayn dad Soomaalidu sidoodaba wax kasbu ku yar yahay waxa markaasi moral u ah waxay eegayeen waxa ka dhacaya Mareykanka waxa ka dhacaya Ingiriiska meelahaasi saasa loo hadlaa sida baygu loo hadlayaa aanu saaro arko sida marka waxa weeyaan waa training it's a part of a training what democratic process waqtay waase de qofku laakiin inuu ethics yeesho oo moral ka shaqeeyo oo ilaa ummada dhab u masalaha soo dooratay waa mid beesha ku jira marka dadka toosin karaan waa dadweynaha dhabhaanti ayaa toosin kara waa inki wuxuu leeyahay immunity laba xiri karo waxa loo sameyn karo hadaan moralkiisi qabareen iyo kooshiskiisa aad u qabareen baarlamaanka ayuu taala mararka qaar ka hadduu xad ka dhaafo de waxay leeyihiin ethics committee bay leeyihiin qawaarib bay leeyihiin way ku soo joojin karaan laakiin ilaa hadda waxba baan arag waxay ka sanu sameeyay in faad waxay ka mid tahay waxyaabahaasi in laga khalkhaldamaya maalin ba gaari doona halkeen inuu rabno adii la yiraahdo ta kale aad weydiisay ku saabsan dad wax ka baxsan Soomaaliland samaysanaya de inagu waatan ka hadlay waxa waa waxyaabaha la doonayo in lagu kala qaybiyo ee la yiraahdo reer waa loo wax sameeyso hadda waxa loo wax ogaataan dadka reerka u ordaya kaba soo qaad saabiqaybsi oo kala ba dad baad in jir saabiqaybsi reerkayga ordaya weliba taa dumar kaan u sheegaya maalinta reerka hadii ay helaan ba wax ka soo qaad oo la yiraahdo saabiqaybsigi maanta ilaa saabiqaybsi kale uma ordayaano baahi in lag wax laga qabto tacliin wax laga qabto oo caafimaad wax laga qabto uma ordayaan waa masab waa wasiir waxa wardiyaan hadii la yiraahdo waa reerkaasi shan wasiir baa la siiyay shan tuba waa rag marka dumar oo idinku waa idinku guurayaan marka taa horta way idin ogaataan gabadh baan maalin dhaweyd waxay ku soo qortay Facebook-geega Hargeysa joogta yaa ay wax ku soo qortay Somaliland nin tolle un baa ku noolaan karaa waana qaarna gabadha message baan u diray waxaan ku yiri walaahi hadal adag baa tiri but it's sad story but it's a reality probably waxay tiri ana iska hadayo oo dumara waxay tiri this is the loneliest place in the world hadoo fiirso waa meesha ugu cidla badan bay tiri dabcan markaad haween tahay ya waxay xasuusay markaa ninkii loo oran jiray James Baldwin oo ninka Mareykanka madow wax qori jiray ayaa wuxuu yiri inaad nin madow oo Mareykanka noqoto wuxuuga consciousness aad leedahay waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad cali joogto ku noolaato calootun hadii jeer maana waxa leeyahay dad gabar Soomaaliyeed tahay aad awareness tahay dhiikar baad ka qaadaysaa dabahaanti marka waxa weeye marka laga hadlayo reer waa in la xusuustaa in laga hadlayo half of the population ragu baa laga hadlayaa wax dumar ka hadlayaa ma jiro marka waxa weeye wadankeenu waa mid kaliya Soomaaliland waa mid kaliya waa saqafka guud waxaan u wada ordaynaa cid dhigii cid waa dimuqraadiyadda waa lagu kala bayri karaayo anuu waxaan idhaahdaa war ninka doonaya wax kale xamar oo kale doonaya kama soo qaad xamar baa doonaysa mindi ma doonaysa Soomaa de adoo Hargeysa jooga
حزب كفر هذا دون تور ترى حزب جيجو من ما دو دوني أوردة أوردية أودي بتفوت كا صندوق أما كو خسارة أما وحقو هالدين ها وحقو قرعي لكن دي بتبان تجي ياود وتكا كسو قرعي نبات تنقلين يا بيو بيو نبات قرية دو وتكا خل خلية تعيد لك أقبل يا بتشوفتو دتك جودها شو كا كما أقبل يان وأنت دي بدها شو كوري وح وح قيل هذا وضع سومال سومالان وامد قرك نوامد سقف كا جود بين عنفعة كاسون باراني ونا وكيلو هاي وانا بسكت وانسون ويني يا أفاستور بشير جود وانا سلام يا بروفيسور سمتر يشري سعد يتفتر حق فريق دمان تنجا بس واشي من دبريسا فريق وانا سعاش انو حكير دراس بضاع كلمة الحق يرود بها الباطل ويمسوقع تلاقي أفاستور كوب وقرر ليسا سمان لندد كذو حبيك لطبعين ودوت شارع تعالى اللي ليه هاي ساعة مقايبسي أحبان لك مقان مدحوين مدحوين كوحيين قدوم يوكو تي محكمة سنة وحسوها بوليس كا وحبو بوصوق هذا لكن أنا أرد تروح كا بسنة هاي أباس تطور دولة ويديو صومالي ده مدن هشيسين هاي وحلو سبي 4.5 يبتن عطالة وكسو سبي 4.5 نظام السياسة ده وغلب السياسة وعمالتي بولتكال سيستم الحزبين ده وعمالتي بولتكال باري يشعر وحزب لا حزب حيث ما تروتو حزب غرق شد ما عينه لا حزب حيث ما ترمده حزب حيث ساقس قاته عمله باعتا قاته هذا بخاري يكرا عوضة حزب جيس انتي تاريس هذا بخاري يكرا وذا وسيب يبضى شر وحي وذا قفر حافظتوني دوتن ا سامي قيب سي سومالا مكه سلاح تاعنا باصور وحي ترتي من 4.5 الى 4.5 باي سنه وحا تدك ugu sheegayda qorada siyaasiyada ama danjiraashinu dalyarada dadkii sadex jir keen ka cay ee doodaasi laga dhaadhiciyay ama u haystay inuu qabiil qabiil haysto ama arinta sabooyidina xasi qabta and I think suasha markii hore inuu ka jawaabay su'aasha 4.5 kuwa federalism kiyan ka hadlayo kala waa heeba la inagu soo dhex tuuray xagga Soomaaliland iyo xagga inaga yimid weeyaan oo 4.5 ka sami qayb siga ka mid tahay waa heeba la inagu soo dhex tuuray weey anigu siyaasi ma yihi xisbina kuma jiro waxaan ka wakiilahay qaranka ayaan ka wakiilahay oo magaalada halkan diplomat misalaan ahay marka waxa weeye si siyaasi yar uga dhajoob maayo laakiin waxa weeye wadankeenu saas jeegtay dastuur buu leeyahay multi party system baan u leeyahay inkastoo multi party system ka buudheeyay dad laga keenin karo leeyahay multi party baan u leeyahay waxaan u leeyahay waliba parties unique yani political party system oo unique aan u leeyahay oo markaan mareekanka uga sheekeyno way yaabaan waxaan walaalahay aan dugu binaa inkasta bayna wadaagsan way markaan ku dhiraano saddex xisbi baan u yaanu leeyahay halka mareekanku deey badan ay laba kun leeyihiin oo saddexdeeda xisbi liisan bay leeyihiin oo liisa go toban kii sano marbu ka dhaca markuu dhacana waa loo furay albaabada oo dad ninkii doorbay xisbi buu furan karaa dibeytana election bay galaan oo saddex baa ka soo baxo saddexdaas aadana toban sano way yaaban waa unique system inoo kaliya iyo system kale dabahanta waa mid qurux badan marka waxa weeye inoo kaasay inoo leeyahay 4.5 milyan oo waxyaabaha leenagu xoqoqay leenagu cambaareynayo markaasi I hope inay dadkeenu day ka weynaadaan oo ay gartaan in nidaamkeenu ka qurux badan yahay multi party nahay one person one vote in right intaas oo election sameeyay iyaguna ay one election one person one vote sameeyay kar ilaa you know konto sare hortay ugu dambeysay aan inagoo soo gabagabeynayna aan in yaro gabagaba aan idaahdo oo ah sidii intii horum baan dib ugu celinayaa idu ku boorinayaa community aad u badan baa tihiin inaad intan ka fiicnaataan inaad isku timaadaan inaad samaysataan meel aad kugu iman kartaan inaad noqotaan active oo siyaasadda ka qayb gashaan wadanka jira imika electiona soo socda codkiinu waa muhiim codkiinu waxa idin gooyo hadeeg
waddanka codkiina waxay idinka gooyo waxa codkiina waddanka idinka gooyo ayaa saameyn ku yeelanaya waddankeedii ayaa aniga magaraasa ammunition siinayo in power garaynaya markana ka Washington DC idin joogo iyo power garaynaya marka taasi wayna wayna ku dadaashaan mid kale de ma aha in dawladdu waxa ku kaalinno ka sugno idinku awood baad leedihiin awoodiina garta ha noqonina waraabii loori jiray maalintii la dulun buuxoogiisa kartaa noqonina intaas aan idinka tagay aad iyo aad baad mahadsantihiin waa ku faraxsanahay inaan caawo kulanno insha Allah barar kale ma ku doonaa ereygii ahaa in mar hore la weydiiyay su'aashii ahaa halkan maxaa dawladdu ay u sameey weyday qof bokiila waxay la tahay wa ta dawladdu wax laga eegay bay kamid tahay waxa ilaahay waxa ka fiican community geed ku kaad ku sameystaan kaasa powerful kaasa ka qurux badanaya kaasa cid walba ku keen kartaan idinkuna wax isugu tari kartaan aad iyo aad baad mahadsantahay